بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي ونكسن داوديال كسر الوادا ورئيس جارة وعينو ليال لينو وزير كوزارة دقاشار نيقا حكومة دافرة الكاي سوماليا عبد القادر محمد نور جامع سيداد لوا سعطانبا ولا أمان في قرامة مدوبي هيا سوماليا كقادة يعمل قواتين تيهوب كأي مددة دير سارنيد تاسي الله ساري بشي جنوري سنة كي كون سغال بقول سغاشن هي اللبدي قدهان أرنتن أيان وحكوي دين دونا وحيي مره دي هنا قبتين تلقاد وزير جامع أكسول وين يمرقون؟ لا دواي. سؤال شد وراء سويت هاي. محي سومالي وديكنت هاي إن صدنا يكوس أنا كدي لقى قادو هنا قبتين تهوب كيسارنت. وقارن وحار وشعب وين هالسومالي دين عنهم كان كسلامه مر لبعض وحار وين هم بليجيو وقنا هم بليجيو قوش تاريخي جا قرن كانوا ومان تجاري. سيدا الله سعطو دادك سوماليا دي دالك سوماليا دوحاونا قبطين سارنيت سنة كي سغاشان يالا ودي إلاي حتى ومدو دوري صدن سنة وحا لو سارينا أسبابا مركز تاقنا دروف مركز تاقنا وندادك سوماليا هستي مركي غران كينو بوري يو هوب كيو دادك شعبك سوماليا دقانتو ودكو داعي ايا سوابت يادا لو ساري يو استلكي قبائي لدا سأل الله سعطة سوماليا دولة ديس هيا دي بوغا بلوضي دولة ديس كيدينا المدوين كالدوان حالة كالدوان أيو سوماري مركب بلغير هو كبحاني هيا دولة دي سوماليا باهيدي دي ومهم سنيدو عايد ان عيدا قران لديسو هيا بلاباتي تا مركا وحي مدحدة قرانك قرو صدين ان نقلتين تانو كانو لقادين انان عيدا بميستران لديسي كير جيدي هالكاس كسو بلوضي هيا حالي سو جيب جيبوي كوزارة قاشان دقاهانا ناقا تلسك عيدن كيوغا دالك سوماليات باهيد اوغو بادن اساقا قبي صوبتو وا عيدن كا هوبكا اوغو وين قران ياشو ينو قعانتو كوها يالا رو وحان لأين ومدداس لأين وحا اوغو مهيم سنيد وحا يهيد ان عيدن كيوغا دالك سوماليات سحورة لو قلب ايو اقابكا اوغو باهين هيو دمستران اوهلو ما دام اوغو كجرو دقال معركتا خوارج لو قول جرو ما دام اللوب باهي حدود هاد إن عاد كيسنو ما دام عيدنك مستقبل كا دونك إنو لا ترتمو وباهي وحي هاد إنو هلو سيعني ده كلا دون إردم يستر مركو حانا حيرنا هوب كنو عيدي سي كلا دون كواوينا لكن وحان وفرنا وحيابا يرير وشروضو كحرينيه مركا سومالي وحي قول لغان تهي إن لغاق هادو نقابطين تا إني حوقي ستو إنه عدو جيدو سيدا ميستران ولا درري كرتو إنه هيلي كرتو كالمو نو عاي ربطو هان نغطو هوبا إنه هيلي كرتو إنه سو إيبسان كرتو هوبنا عاي دونت هان نغطو عيدان كيادا قلبك سيدا أيوكو قلبين إيسو وي ووشن لقاري مركا ما أرين أي دولة هاد جرتو أكلية كشاقيسا مسيد دال دولة دي هوري أي سو ودين ومانتا أدادين كودا ميستر دي واي نورت الدولة نمد وقرية سكوديب سعد الله سعطة كميلقار كوحو لما هذا وقت المدحبين حسن شيخ ماركتا دالكان مركيكو والله يكون لبيد المدحتوين وقت المدحبين مركاسا هلقنكا إن هون خواتين تلقى هذا الله باللابي ما داما عن دولة رسمية نقنون كميلقار كبحنا دولة دي كدن بيسي إيد نون وحون بيكو درتيو كسي درتي لكن وحوق ساري مدحبين هم مركو صول لابتي الجندياشي اوو مهم سنة ولا سو شرتقي ووقت جار حقي أي يحيد مركا ونقبتين تو حيكا هي شن أتجدد ومدحوينها الربيع إنه سنة كان لابد كلها تاني سنة حدا ودم بين لنا ماستر أما وحوين لقى قط مت كم ذا أي يحيد حقيقة دي نبيني مالنا لوسو جيدي حفيسك اللي دونا يا لو شقينا وين تهي وزارة قاشان رجع أو أي يدو بطلق واحد ديوان جلين تهوبكا لسو ديجستيسا ريبور غرينتيسا قرالة ديسا بنج ماكسكا إن لنا ميسترو شاكو إن تربا دانو إز دبيال أيا دبتاقنا لكن دي وقتي عدك أيو مدحويناها شخصيا جلي حكومة دان قران أو رئيس الوزاري حمزة هو قامنا أيو وانيقا عن وكيلو واهي وزارة قاشان رقهانا وقتي عدك أيان جليني لوبين بدن ايا لسمي هي اذا كل دونه وزاره دريمه دوله اي كميت هاي ايا لوبين كقيب كاهيد لكن ودال وحقيق دي دمسترن وحكومه دان اي جليسي اي شقد او بدن ارينتا منقبتين ان سومايا لغا قادو وحا لقبتي تاني وخي كدنبي بشي مي 2022 markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay waa sidaas way muddi ay
Soomaaliya saarnayd munaqabta intan sidee u saameysay maxaa mamnuuc ka aha maxaa sala ogola ee muddadii munaqabteenta ay saareen mar waxba looma ogoleenba ee fatradii u dhaxeysay dalka dagaalku ku jiray ee kadib 2012kii ayaa waxa la noo ogol yahay waxaan la noo ogoleen ayaan si sax ah u ogaanay oo ah markaan doonanay inaan maxaa la dhigi jiray munaqabteentii lana ka qaado waxa lagu heshiiyay in hubka fudfudud dawladda Soomaaliyeed loo ogolaado hubka fudfudud oo waliba qaarkiis culayska aadka la xijinaynina idan la weydiisanayo maaragtaa baanal of expert qolada hadda la yiraahdo oo horana qoladii cunaqabateynta eritrea iyo soomaaliya ahayd in la weydiisto idan kadibna idankaas lagu keensado marka mar dambe u dhaxay hadda waxa la soo gaaray in qaarkood ogeysiin ay noqoto qaarkoodna idan ay noqoto oo maaragta hubka qaarkiis kalibariyaasha kala duwan A, B, C loo kala xisaabiyay marka waxay ahaataba wax fiican ma aysan ahayn in adoo dowladda waxa adiga rabto oo doonato ciidankaaga u keeni karin waxay ahayd wax oo maaragta culays aad u weyn ayaa anaga ka wasaarad gaashaan dhagahan ayay nagu ahayd waxaan rajaynayaa maadaama aan ka gudubnay inaa ciidankeeni maaragta wax weyn oo mustaqbal wanaagsan uu soo kordhi doono cadowga uu la dirirayana ka awood roonaanay way mar haddii hadda la qaaday marka unaqabtayntii maxaa xiga maxayse dowladda Soomaaliya awood u yeelanaysa hadda unaqabtayntii waa la qaaday mas-uuliyaddaas oo korortay oo ah in hubka ama maaragta saanada dalka Soomaaliyeed soo gelayso in si control ku soo gasho hal albaab ka soo gasho ciddii loogu talagalay cid aan ahayn gacanteeda uu ku dhaco jadwalkaas iyo systemkaas iyo dhammaystiran inaan ka shaqeyno ka dowladahan labo annaga waxaan faa'iideynaa maaragta inaan helno awood nagu filan oo qarankeenu uu maaragta ku hananaayo awooddiisa ciidan inuu siduu rabo u dhisi karo hadday tahay bad cir iyo dhul intaba waxaan awood u yeelanaynaa inaan cadowga ka kalibar wanaagsanaano ka hub wanaagsanaano ka saanad wanaagsanaano ayaan awood u helaynaa waxayna soo dedejinaysaa in khawaarijtan dalka ku habsatay si degdeg ah dalka looga saaro iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yeesho awood uu maaragta karaamadiisa iyo sharafkiisa uu geeska Afrika ku lahaa lagu dhisi karo anagana ka xukuumad ahaan hadafkiina ugu muhiimsan wuxuu yahay qodobada ugu muhiimsan oo xukuumaddu lambar 1 waxay tahay in la dhiso ciidan tayo leh in amniga qaranka la hanto sidaad la socoto waxa dalka ka baxaya atmis awoodda dalka amnigeeda la wareegaysa ee ugu muhiimsan waa ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in awood dhameystiran uu helo si amnigiisa amniga dalkiisa uu hanto marka wax weyn ayaan faa'iideynaa qarannimadeeni qayb ka dhineed ayaan hananeynaa waxaan ku mahadsan hoggaanka dalka ee madaxweynaha ugu horeey oo wasaaraha ku xigo iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran oo masalixda dalka waqti adag gelinaysa hadda shuruudaha miya ku xiran hubka ay Soomaaliya keensanayso mise wax shuruudaha ma jirto awood ay u leedahay inay hubka doonto Soomaaliya hadda hubkeedu waa keensan kartaa wixii hadda ka dambeeyo wixii ay u baahato way keeni kartaa wax oo hadda shardi ah oo gaar ah oo lagu xiray ma jirto laakiin haddii waa markii koowaad oo anaga hore u soconayno qof walba oo fursad ku siiya inaad adigu aad isal qaantana ishi inuu kugu hayo waa muhiimad gaar ah ay leedahay marka saan u dhaqanay ay ku xiran tahay waxaan rajaynayaa mas'uuliyadda na saaran awgeeda inaan ka wanaagsanaano wax walba oo loo nagu tuhmayo inaan hagaajino waan ka shaqeyn karnaa dadka Soomaaliyeedna biseel way gaareen qarannimadooda wax walba dhibaaya ay ka hortagaan misaala way gaareen awood ahaan marka dhinaca dhaqaalaha la eego Soomaaliya dhaqaal xumo xoog leh haysata waxa laga yaabaa hubka qaar inaan soo iibsan karin waxaa jira dalal idin ballan qaaday inay hub inay siinayaan hubkaasi oo marka hore munaqabateyntu ay xayiraysay in Soomaaliya hesho waa su'aalaha ugu badan annaga aan laftarkeenii aan weydiin jirnay cidda maaragta golaha amniga qaramada midoobay markaan wasaaradahooda ama wasiiradooda aan la shireyno aan aad ugu la hadli jirnay ay ka mid tahay
qofkii raba inuu wax ku siiyo asagoo iyadoo shardi ku xiran tahay oo dawladda kale iyo hay'ado kale la weydiinay wax kuma siin karin laakiin hadda waxa u furan iyo dawladda badan oo saaxiiba aan nahay oo aan horey awood u lahayn inay noo siiyaan waxaan u baahanahay hadda waxayna siin karaan hubka noocyadiisa kala duwan dawladda badan ayaa horan ugu ballan qaaday oo fulinay arrinkaas dagaalka shabaab in guul laga gaaro waxaad leedahay inaanay ciidamada Soomaalidu haysan hub ku filan ayaa hortaagneed mise sida hadda muuqataba maadaama meelo kala duwan shabaab laga saaray oo ciidamada dowladdu ay kaligood dagaalameen muhiimad gaara ma ahayn ma dhihi karnaa in hub iyo cunaqabateen xoog la saaro horta dagaal shuruudu leeyahay markaad dirireysid laba siyaaboodaan ugu muhiimsan inaad cadowgaaga aad ka tayo wanaagsan tahay tababar ahaan iyo inaad ka qalab wanaagsan tahay waxay wax weyn ka taraysaa inaad guuleysato dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee khawaarij la dirirayay waxay kula dirirayeen nafurnimo iyo qof adiga kuwa maaragta awood iyo ku hub ah ayaad ka hortagaysaa taas marka waxa waaye saaxada waxa kuu banaan keliya dhiiranaan iyo inaad waxa samaynaysid ay dhabka yihiin meesha keliya kugu laa waayo awooddii iyo waxay waa isku mid ayaa tiin marka dagaalka shabaab saaxadiisa in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan Soomaaliyeed ay helaan hub dhammaystiran oo ka awood badan kan khawaarijtu haysato inay haystaan saaxaday wax weyn ka bedelaysaa marka dagaalka shabaab annaga oo awalba aanan si dhammaystiran oo nafurnimo ah ciidamadeenu ay ugu jireen aynu guulo uga keeneen ka dhabahaashooda darteeda iyo khibradooda darteeda ay wax badan ka keeneen hadday hubkaan helaan waxaa xaqiiqa ah oo la huwaa hub dhammaystiran hadday helaan inay ka adag yihiin khawaarijta hubka soomaali ka maqnaana wax weyn ayuu saaxada ka bedelaya markuu soo galo way dagaalka hadda waxaad moodaa inaanu u socon sidii uu xawliga heeda sanadkan bilowgiisay iyo sanadkii la soo dhaafaba uu socday maxay tahay caqabada jirta ee hakisay dagaalka horta dagaalku wuu socdaa saaxada aan hadda ku dirirayno waa saaxadii khawaarijtu ay maamulaysay ama ay xukumaysay oo baadda ku haysatay oo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynaysay ummadda Soomaaliyeedna waqti adag oo khawaarijta lala diriro ayay soo mareen welina way wadaan waa la socotaa oo duruufo kala duwan oo cimilo iyo waxba iska jirjira laakiin dagaalku waa socdaa sidii iyo si ka micno badanna wuu u sii xoogaysan doonaa maaragta muddooyinka dhow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna diyaar garowgoodii waa fiican yahay shacabka Soomaaliyeedna diyaar garowgoodii waa fiican yahay dee musiibada dalka guud ahaan haysato ayaa qayb ka ah waxyaabaha nahakiyay laakiin inshaa araxmaan duruuf walba oo ay jirto xabadda weli ma aysan joogsan saad la socoto howlgallo badan ayaa qabsoomay intuu roobka laftirkiisa da-ayay marka waana sii wadaynaa haddii ilaah yiraahdo way roobkii daamiyaha saameyn ku yeeshaad leedahay dagaalkan in ay ciidamada dowladdu sii wadaan xoogiisa cimilo walba oo jirta dagaalka saameyn uu ku leeyahay marka roobkan qayb uu ka yahay inuu saameyn ku yeesho wararka qaar waxay sheegayaan in tababaradii dowladda Turkiga way siin jirtay ciidamada Soomaalida ay istaageen ma jirto arrintaas ma jirto dowladda Turkiga saan la socoto dowladaha dalka Soomaaliyeed aadka u caawiyay duruufo kala duwan ku caawiyay ay ka mid tahay hadday noqoto dhinaca abaaraha hadday noqoto dhinaca waxbarashada hadday noqoto dhinaca caafimaadka hadday noqoto dhinaca infrastructure wax badan ayay ka caawisay xiriirkeediina wuxuu aada u xoogaystay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay ayuu aada u laba kacleeyay haddana wuu kasii xoogaystay inta uu madaxweynaha joogay iyo xukuumadda aan dan qaranay dhisneed saad la socoto tababar waxaa la bixiyaa muddo iyo tiraa lagu talagalaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Turkidu waxay kusoo kordhisay laba guuto oo aada u waaweyn aada u culus oo kumaandoosa oo gorgor la yiraahdo ayay kusoo kordhisay waana dhammaystirtay intay hadda xukuumaddan joogtayna ilaa iyo laba urur ayay dhammaystirtay hal urun hadduu xaraysan yahay dadmiinis kun iyo shan boqol oo askari ayay dowladda Turkiga ay tababartay inta hadda aan anaga joognay
qaar kalena way tababari doontaa laakiin marka hore ciidan marka la dhiso oo la tababaro iska tababaro dhameystiray iska dirma wuxuu u baahan yahay qalabayn wuxuu u baahan yahay maaragta diyaarin wuxuu u baahan yahay furmay muddo ku jireen in dib agabkooda iyaga la isugu duwo shaqooyin aad u tiro badan ayayna lahaayeen xerada oo maaragta turka soomna sanad walba waxaa ka qalin jabisa saraakiil iyo saraakiil xigeena ka qalin jabisa marka inaysan istaagin waxaad ka dareemaysaa mar walbo xafladaha saraakiishaas ku qalin jabiyaan ayaa si toosa media loogu soo bandhigaa ururada ka qalin jabiya loo soo bandhigaa si tadriiji ayayna noola shaqeeyaan oo shaqooyinka ciidanka ay noola qabtaan waana ku mahadsan yihiin inay howlahaas ay lahaayaan marka ma jirto wax saameyn ah oo arrinta ku timid gaar ahaan xiriirkan dhow ay dowladdu la yeelatay imaaraadka oo dadka qaar ay leeyihiin waxay saameysay heshiiskii turka horta dowladda soomaaliyeed cidday cilaaqaad la yeelanaysa iyadaa go-aanu leh dowladuhuna hadday dowlada bislaada yihiin sida ay iskula shaqaynayaan ayagaa yaqaan marka wax oo saameyna oo dowladaha anaga aan cilaaqaadka la leenahay ama imaaraad ha noqdo ama dowlad kale ha noqoto dowladda turkiga inta ay jirtayba soomaali ay xiriir la lahaydba weligeeda dowladaha aanan hebel iyo maxaad u aragtay hebel maxaad u fiirisay maskaxdooda xataa kusoo dhici jirtay maa marka dowladda isku filan oo waxa ay soomaaliya la qabanaysana ay dhab ka tahay dareenna ka tahay inay la qabatana ay aada u jeceshahay wax intaa ka wanaagsan intay tabarteedu tahay waayo dowladda turkiga yaa soomaaliya ka caawiya abdihi kartaa in ugu dambeyn ay ku guuleysato in cunaqabateynta hubka laga qaado markaan ka hadlayno dowladaha caalamka gaar ahaan waxaan aragnay in dowladda ingiriisku ay ahayd tii qaraarkan geysay ee golaha dowlado kalena ay taageereen oo imaaraadku udhiis uu kamid ahaa iyo dalalkii kale 15 ku jira yaa soomaaliya gacan weyn siyaas leedahay oo mudan in loo abaalcelino horta go-aanada in la gaaro dowlado koobanaa iskalahaa dowladaha kooban dhammaantooda waan u mahadcelinaynaa oo maaragta qaraarkaas xalay la gaarayo codka ku lahaa dowladda ingiriiska been hol dharay ahayd waa run muddayna ay ahayd proseijariskan aan kuu sheegay dhammaantooda qaraaradooda iyada ayaa golaha ammaanka geynaysay way ku mahadsan tahay in qaraarkan ay ku qanacdo inay soomaaliya laga qaado sidaa ay u qorto dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa maaragta golaha ammaanka halhalan ugu mahadcelinaynaa sababtoo ah dowlad tiri anagaa ka qabno maaragta reserve ka qabno oo yaan la geynin ma jirin dowladaha kalood sheegtay caalamka oo dhan anaga waa ka campaign garaynay qof walboo saameyn ku leh fadhigaas waa ka campaign garaynay marka dowladaha oo dhan waa u mahadcelinaynaa gaar ahaan dowladda ingiriiska oo haysay faylkaas gacanta ku haysay waa uga mahadcelinaynaa sida ay maaragta u diyaarisay qaraarkaasi annagana xaqiiqdii madaxweynaha jamhuuriyadda maalin ma nasan saad la socotay fadhi walba iyo madaxweyne walba iyo meel walba oo dadka soomaaliyeed uu ku metelayay kiiskaas uu kusoo qaadayay hadday ahaan lahayd igad hadday ahaan lahayd african union hadday ahaan lahayd qaramada midoobay hadday meel walba oo ama hadday ahaan lahayd dowladaha carabta meel walba oo madal walba uu ka kambeyn garaynayay cid walbana waxay ka dhihi karto tii war noo abooda iyo tii noo abooda maxaa la dhihi jiray inay cid kala saamayso intaba kaalinay ka geysteen waa uga mahadcelinaynaa intuu leegyahay heerka ilaalinta iyo xakamaynta hubka ee dowladda soo ma dhihi karno waa suuragal in mar kale hubka loo ogolaaday soomaaliya uu gacanta u galo dhinacyo aan ahayn dowladda sida al-shabaab horta anaga inagu xiran tahay inaan hubkeena ilaashano maaragtaa dowladda gacanteeda waxaa soo gala oo ciidamada qalabka sida gacantooda soo gala muddaa la tijaabinayay in lana ka qaado iskama imaanin xakameynta iyo diiwaangelinta iyo dabagalka ay ciidamada qalabka sida soomaaliyeed ay ku sameeyeen hubka gacantooda soo gala iyo say u ilaashadeen ayay ku timid in lana ka qaado marka ma u malaynayo in maaragta wax weyn kala dhiifi doono annaga iyo khawaarijta hubkana dee dalka markuu soo galaayo albaabuu leeyahay procedures loo maro in hub dowladda soomaaliyeed soo gaaro ayay leedahay cid aan ahayn dowladda soomaaliyeed wasaaraddeeda gaashaandhigga oo hub ka soo iibsan karto adduunka intay iska baxdo nin suuqa iska jooga intuu baxo hub ma soo iibsan karo marka gacanta dowladda ay soo gelaysaa gacanta dowladdana waa la xaqiijiyay inuusan khawaarij uga faa'iideysan karin inay hubkaasi gacantooda uu u gudbo
طبعا حدودها دين دولته كانتكم هاي صدلك ودكتهاي هذه بعضها الله يعني هذه بريها الله يعني ملاقار هذه إن هو بشرع الرأي كسوق لنا ملاهاسي عقبنا يكون نقدان مركل عن قبته أنتي سومالي لقعد إن أرت هوب كلا قعد لا يو هوب بستولد لحدي يقري لحدي وبدل الله سومالي معه حلا قعد لا حلا قعد لا وآلده وين والله وطلع قال إني دولته هو يجيب سدان هذا بستولد طالع يا با إنه سدوم مشاع حبه أمريكا بدل لوجس وتجي سوا صورة قال وارد عكرتا أما قري عكا غفلة لو منا إنه ميل كلا كلا صوب حوارد عكرتا مركب حلا قعد لا يا ما أهن waxyaabaha yar yar oo dhici kara saaso ay tahayna sidaad la socoto dawladdu waxay ku mashquulsan tahay inay ilaaliso xeebaheeda oo ciidamadii badda ayaa la dhisaaya dawladdu waxay ku mashquulsan tahay inay si technology kale ah la socoto baddeedii waxa soo galay wax ka dhaqaaq caalamka qayb ka mid ahna aad ay nooga taageeraan arrinkaas oo la socoto in badda qayb ka mid ahay ee maraakiib janib ay joogaan oo la ilaaliyo baddeena marka shaxnada waa weyn oo khawaarij gacanteeda la gelin kara ama cid kale gacanteeda gali kara ama dawlad inta laga soo gato laga soo qaadan kara ma sahlana ma wax oo si sahlan u gudbi kara maahan anagana waxaan ku tala jirnaa in maadaama mas'uuliyad gaar haddana fuushay inaan arrimo noocaas oo kale ay dhicin inaan ku dadaalno arrinta ka bixitaanka ciidamada aadmise ee Soomaaliya ee dinjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay waxa uu sheegay xalay إن سدح دي يكون أهل قوة كوبا حيا ديسمبر رمات كيد سومالي مو ديار سنتها إني بدشو ملي عيكا بحين إذا مداسي سلمر كان أي لما يسترتو ودي هان غرشاها كبيتان كأدم سي سومالي وا غرشاها يرتكي كوات سفي عنو غروح بادن أيو كودا مادي والله سوالتا كي لبادن كان هادا سوالتا واي أولمو سدح حرو مادوا لغلو ريقيبا xaroomaha kala oo dhimanna waa laga la wareegaya December intaysan dhamaanin ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waa u diyaarsan yahay in xaroomahaas la wareeyo wax problem ah kama taagna waxaan rajaynaynaa sida guud ee qorshaha uu yahay 2024 inay atmisan ka dhamaato inaan dhameystir doono hadii ilaahay raadiyo waxaan rajaynaynaa inaan wax ka soo noqonin sababtoo ah tan saddex kun waa baxayaan taas bishan dhamaadkeeda waa soconayaan waa taas wax problem ah kama taagna أنت كلو هرتيا لصي قرشين عيا سداي كوبح العيا نحن رجينا إن أتمس إن مع سلامي إنه يدو أو مارك تم حسن أو شغوا نعكسن دك سومالي دلك سومالي كقب كقبتين عن أبال كيد وهاي إنه دولة دي هو كو تيقي غيد مدا عدي كلو نلجو بيسو أما عن رب دولة دي سومالي دو باهن تهينا سباي لا ترى لا ولا شقيسو هدي إلى عيرة كلمة ده ودم بيسام هاي تبي ترجع كلمة ده ودم بيسو واحد تهاي سومالي معلم معلم تكلم بيسا waxyaabo guul oo waaweyn oo taariikhi ah ayaa u soo kordhay dawladnimadeedana bilaabay arrinkan oo qabateentu wuxuu ahaa caqabadaha waaweyn ee qaranka Soomaaliyeed haystay ayay ka mid ahayd shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan inay wax weyn ay soo hoyatay guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay u dabaal degaan arrinkan waxa marka waxa dhan asal wax dalkeenii dadkeenii waxa soo fursadaha loo abuuray ama dhaqaale ama horumar ciidan ama ka qaadis u noqoteen aan noqoto ama maxallihii jiray IMF aan noqoto waxaanu dhan waxa loo sameynayaa waxay tahay in dalkaani iyo dadkiisa ay si baraara ku noolaadaan taa markaas ay lagu gaaraya isbaaratan isbaaradaasi waxay tahay khawaarij in laga bixiyo hadaan khawaarij la bixinin wax walba oo aan guul ah oo aan gaarnay ama noo soo socday weli waxba ka dhiman suuragalna ma aha anagoo aan khawaarij iska bixinin in dalkaani nimcooyinka adduunyada Ilaahay na siiyay inaan si baraar leh ugu noolaano si micna leh ugu noolaano suuragalba qof walba Soomaaliyeed haddii markuu baxo dibadda uu tago wadan kale uu tago wuxuu isleeyahay waxaanu quruxa maxayeen waxay ku timid nabad nabadana dhiigay u baahan tahay in loo daadiyo nabadu waxay u baahan tahay maal in loo bixiyo nabadu waxay u baahan tahay waqti iyo maskax in loo bixiyo u baahan tahay marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fursadii ugu fiicnayd oo dalka soo marto waa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku hoggaamiyo dalka guulahan waaweyn inuu ku hoggaamiyo dalka inuu khawaarij ka saaro fursad dambe inaan heli doono ma naqaan waxa u baahanahay tan inaan ka faa'iideysano hoggaamiye dalkiisa inuu xoreeyo u baahan in la helo ma sahlan waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha diyaar madaxweynaha diyaar kulli wasiirada diyaar baarlamaanka diyaar shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dhammaan laga wada faa'iideysto fursadan
خوارجنا ديغانديني عن كسارة انت ما موقع وليد بقعو كميدا شباب حيستو شعب كنول وحاقو باقيا ان استاغان خوارجتا دقال كيدي اي كاقيب قاطان وحاقلو اسي شيقايا ميل والبقو خوارج لقو ديلو ومينس بي خوارج كتا داد بادانو وحادار كيسا هل دينا هل ديغان محال لوغا دررايا شباب كنولا دررايا ومدو كنولا دررايا هيرشابيل كنولا دررايا باي دابو ويسوقر مدان ميل والبقو شا خوارج كتا انتا مينس اي كتا هلا وضا لاي هلا وضا هلا وضا هرتاغو كي كسو بحكرا هلا تشكيل هلا لحظ لو هلا يرادو كسو بح انتا كل من مرقو حان ربا ان شعب كسو مالي دا يجيستان شقادا لدرر كخوارجتا فرحا نولا شاني ميش هسو نجيرا مرقا وانا كما هد علنا يا انتي هدا اي شعب كسو مالي دا اينا لقبتين ومددي دقال كنو جري هدو ماتين هاي وزير كوزارة دقاشان لقا حكومة دافرة الكاي سوماليا هدو غادر محمد نور جامع oo wareysi gaar ah aynu la yeelanay isla markaana wax ka weydiinay gudahaan su'aalo ku saabsan cunaqabateynta la qaaday iyo xaaladda dagaalka shabaab waan maasantay wasiirka